Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tirakoobka dacwadaha soo gaadhay ee ay dhammaystireen sanadkiina dhaafay ee 2017-ka. Tirakoobkii guud ee soo galay wadanka maxkamadaha wadanka oo dhan waxa weeyaan 13,302 dacwadood baa soo galay guud ahaan marka la isku daro ciqaab iyo madani. Haddaynu sii kala qaadno guud ahaan waxay u kala qaybsamayaan madanigu waa 6,812 dacwadood, ciqaabtuna waxa weeyaan 6,490. Marka laga hadlayo noocyada dacwadahana, nooc walba way isugu jiraan, ha ku kala bataan. Dacwadaha 13,302 waxaa dhammaaday 12,408, waxaa haray oo socda oo iyagana heerar kala duwan maraya 2,208. Marka halkaa waxaa ka muuqata sida nidaamka garsoorku uu yahay effective marka loo eego dacwadaha, laakiin na soo galay iyagana ugu saameynta badnaa ama nidaamka oo dhan saameeyey ee dhibaatada iyo culaysku haya waxa weeye waa gangiska, waxaan loo yaqaano burcada ee dhallinyartan yaryar ee ay sameeyaan. Arrintaasi nidaamka culays weyn bay ku haysaa. Dacwadaha dhulka waa dacwadaha weli ugu buuqaya cabashada badan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay isla sanadkaasi 2017-kii. Waxqabadka kale ee muuqda ee sanadkan garsoorka oo dhan ka hirgalay waxaa ka mid ah horta duba habeyn weyn baa ka socda, oo imika haddaad maxkamadii wadanka oo dhan eegto, maxkamadii oo dhan dhismayaal baa ka socda. Bilicdoodii waa la wanaajiyey, meelaha garta lagu dhaqanayo waa la wanaajiyey, meelahay dadku sugayaan waa la wanaajiyey, dubadhis weyn baa ka socda. Waxaa kaloo aanu dhowaan soo bandhigi doonaa oo iyagana aanu hirgelinay nidaamka recordingka. Waxaad ogtihiin ilaa maanta nidaamkiina garsoorku wuxuu raacaa nidaamkii uu ku bilaabmay qarniyaal ka hor ee marka dacwadda la dhagaysanayo kaaliyuhu uu gacanta ku qoraayey. Marka nidaam tijaaba oo recordina oo marka hore dacwada xasaasiga aanu ku bilaabi doono ayaanu hirgelinaa, waanu soo bandhigi doonaa dhowaan. Waxaa kaloo iyagana hirgalay oo wasaaradda maaliyadda way la socotaa, maxkamadoo dhamina way ogyihiin dakhliga maxkamaddu soo ururiyaan saru aada ugu kacay. Laba arrimoodna ujeedadu way ka tahay horta in laga qayb qaato dakhliga cashuuraha wadanka, in laga qayb qaato, taas waa mid. Midda labaadna waxaa la niyadjabinaya discourage lagu sameynayaa inay dadku maxkamadaha kusoo degdegaan, oo waxaanu dhiirigelinaynaa in dadku ay heshiiyaan. Waxaa kaloo aynu la soconay sanadkii hore waxay 12 maxkamadood baynu waynu ballaarinay nidaamka adeega garsoorka in la ballaariyo. Gunaanadkiina waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliland ee ay adeegyada u fuliyaan. Qodobka kale aan soo jeedinayaan waxa weeyaan dadku inay qancaan, ama haddaad maxkamad timaado oo lagaa gar helo qanac, haddaanad maxkamad iman ood magaalada joogto ood gar kale iyo si dadban iyo sulux gasho qanac, qanaacadii baa yaraatay. Ka u dambaysana waxa weeyaan adduunyada inaan xaaraan lagu doonin, waxaanad lahayn ha ku doodi.